مدحوينها ها أحمد عبدي كاري قور قور اياسي داك داقا وصوب وزير دولها مدحتو يدا قلمدوغ كدي مركي شلي قلب او اسعازيلي وزير دوليه او او عابي مركي او افر سانو الدور بلوت كهر محمد فارح حسين ايا لو عابي وزير دولها مدحتو يدا قلمدوغ كدي مركي وشلي شلاي قلب سكادي سايسكو عزيلي عمر شيدو oo ku dhowaad shan sano xilkaasi hayey sidoo kale qoorqoor ayaa u magacaabay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug waxaana xilkaasi loo magacaabay maxamed cabdi faarax wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada galmudug cumar shido ayaa sheegay in madaxweyne qoorqoor uu iscasilaadiisa hab qoraal ah ugu soo gudbiyey islamarkaana ka aqbalay cumar shido oo qoraal soo saaray ayaa ka gaabsaday inuu xuso sababta ka dambeysa is-casilaadiisa isagoo sheegay inuu reer galmudug u adeegi doono xitaa isaga oo aanan xil haynin anigoo aaminsan in aan si hufnaan iyo daacadnimo ku jirta ugu adeegay shacabka reer galmudug islamarkaana ilaaliyay mas-uuliyaddii ballaarnayd ee madaxda galmudug igu aamineen waxaan cadaynayaa in aan iska casilay xilka wasiir dowlaha madaxtooyada galmudug ayuu yiri wasiirkii hore cumar shido ninkan oo qoorqoor la shaqeynayay tan iyo markii lasoo dhisay xukuumadda madaxweyne qoorqoor islamarkaana aada ugu dhawaa aadana uga difaaci jiray baraha bulshada ayaa hadda ku gaabsaday in sababta iscasilaadan ay isaga u gaar tahay galmudug ayaa gashay waqti doorasho aan kala caddayn sida ay wax u dhacayaan ama hanaanka doorasho ee la aadayo shan sano ayaa usii dhammaanaysa qoorqoor dadkuna waxay rabaan doorasho balse isagu wuxuu qudreynayaa inuu kursiga sii joogo